بسم الله وكفى سلام الله عليكم هن رابطة هديقة إيه كورينتا هدين تأهو جيكن hot snake At last the firemen have put out a big forest fire in California Since then they have been trying to find out how the fire began Forest fires are often caused by broken glass or by cigarette ends which people carelessly throw away Yesterday, the firemen examined the ground carefully, but were not able to find any broken glass. They were also quite sure that a cigarette end did not start the fire. This morning, however, a fireman accidentally discovered the cause. He noticed the remains of a snake, which was wound around the electric wires of a 16,000-volt power line. In this way, he was able to solve the mystery. The explanation was simple, but very unusual. A bird had snatched up the snake from the ground and then dropped it onto the wires. The snake then wound itself round the wires. When it did so, it sent sparks down to the ground and this immediately started a fire. Hot snake. Hot ma'naashe walibwa kulul. Snake waliba leen kasey mas ama dheje asharkun waliba ka dhisinya symbol past tennis tennis ka leen kasow oo tennis ka saddexaad ee perfect at last markii ka dambeeyti fireman kooxda dabdamiska have put out waliba damiyeena ama waliba baqtiisiyeena a big forest fire big waxa waliba wing forest duura leere fire dabu a big forest fire dab wiino duurku kahi ama duur wiino dabku kahi iyo damiyeen at last markii inka dambeeyti firemen kooxda dabdamiska have put out waliba damiyeena a big forest fire duur wiino dabka kahi iyo damiyeen duurkas oo ka yaala in California Maraykanka since then intaas wali ka dambooyay dabkii markii kahay la damiyay ku bacdishe dabagala jare they kooxda dabdamiska have been trying waliba iska dayayna to find out intii iyo ogaadaan how sada the fire dabka began ka bilaawday waliba macnihi intaas wali ka dambooyti they have been trying iska dayayna to find out intii ogaadaan how sada the fire dabka began ka bilaawday forest fires dabate duurka ka kahaw are often badana caused by waliba badana sababeeyay broken glass muraaye jabke or bonito waliba sababeeyay by secret end sigaar gumudshay ama sigaar dhamaaday hashk iyo sababe sababayan which sigaar kasey oo dhamaadshay am bonito muraayadaas gabalshe oo jabti people dadka carelessly si taxadar laan throw away in iska gamaayan markii oo duurka maraayan sidee muraayad sababa korta dab su'aalis warsada karo muraayado birsho waliba jare dhulka dikriijay 30 ama 25 centigrade ka maraaw sida soomaali xataa waliba aragay naftatiiday dad xaansha intii hagaadaan muraayadda irido iyadoo noolo kuleyl ata duhuradii intii kogobadan xaanshada iyo muraayadda iridi in iska dhabaxan kadib daqiiqada kadib muraayadda saas ee xaanshadii ka gubta dabka ka dhalada amboonay taw sigaarka dhamaadshay isla ogna intii uu dab dhalayow sigaar baba la kashaday muraayadaas aan aragay at last markii inka dambooyti firemen dabdamiyaal ka have put out wali badamiyeena a big forest fire duur wiin oo dabku kahi iyo damiyeen in California since then wali markaasay ka dambeeyay day iyo kooxda dabdamiska have been trying waliba iska dayayna
to find out intii ogaadaan how the fire began sida dabka ka bilaawday. Forest fires duurka dabka ka kahaw are often badana caused by waliba dabkaasay ku dhaladay ama sababay broken glass miraaye jabke or unbonito by secret endi sigaar dhamaade which hanasay oo people that carelessly si taxadar laan throw away in iska gamaayaan. Yesterday shalay the firemen rigid dabdamiska ama kooxda dabdamiska examined waliba tijaabo ka soo biyana ama baarena the ground dhulkiya baaren carefully si taxadar leh ayaan baaren exam waliba ka koyta examination imtixaanka imtixaan may walaalada baratilay mal baara saas lay. Yesterday shalay the firemen kooxda dabdamiska examined waliba tijaabiyana the ground dhulka carefully si taxadar badan leh ayaan tijaabiyeen but laakiin were not able to iyo ma awoodi karna fine intii oo helaan any broken glass wal miraaye oo jabi intii oo helaan ma awoodi karna araga hayte macnihi wal miraaye jabi intii oo helaan ma awoodi karna they iyo kooxda dabdamiska were also xitaa quite sure waliba siddegan hubeena shuur hubaalki quiet waliba siddegan ama siddeganaan le un hubeena that ini may hubeen a secret end inti sigaar dhamaatay did not start and bilown the fire dabka inti sigaar dhamaatay in bilowneno hubaal ama yaqiin iyo gabeen muraayan ma sababna leeri dhamaatay sigaar gumudsayna dabka ma sababna leeri barkan su'aalo waliba ha dabkun may sababi dabka kan may sababi they you were also hita kooxda dabdamiska quite sure waliba sidagnaan yaqeen sanayna that ini a secret end inti sigaar dhamaatay did not start and bilown the fire dabka iyo yaqeen haysidan. This morning hereabtun however si kasta bahato a fireman lang dabdamis lang dabdamiye lang dabdamiye accidentally ya si lama filan ama si kedis discovered waliba shaca anku qaaday ama waliba daboolka anku fayday the cause sababtii dabkaasay uu ka dhaladay hiilankaasay dabdamiska notiist waliba ogaaday ama wali aragay the remains haraaga ama heraayka of a snake dhej heraayshay aragay which dhejigaas oo was wound round kadu duubanay the electric wires fiilada dabka of fiiladaas dabshe oo dab abirka abirka shahay 16,000 volt power line qadka awoodeed xisaabtu la ka tiriyo dabka volt line kasoo tuman illi kun ilen voltage tirada la ka tiriyo awood dabka leere power awoodiyo line qadkiyo markii la iska gabada wali balana he us noticed wali ba ogaayay the remains waliba aragay heraayka of a snake dheje heraayshay aragay which dhejigaaso was wound around kada duubanay the electric wires dabka macnihi fiilooyinka dabka kada duubanay oo fiilooyinkaasay dabka dabki iyo wadan a 16,000 volt power line tumi illi kun oo macnihii awood haan dabka qadkaasi u dhejig duuban hiraayshay aragay in this way habkun markan dhejigun maadaama korontadun kadu duubanya hii usa lanka dabdamiska waa was able to waliba awoodi koray
maadaama uu sa aragi baaritaan shay sidii isoo wadi dhaji hilibki shay heray ee oo fiiladii dabka ileen ee ka duuban maadaama uu sa aragi he was able to waliba awoodi koray lanka dabdamiska ee solve anti uu sa xalliy the maestri jahawareerka maestri waliba jahawareerka the explanation sharaxaada was simple fudaydi but laakiin very unusual waliba haytay too qayr caadi ah too caadin hayna haytay a bad shimbira had snatched waliba hadaftay snatch up hadafow ka leere a bad shimbira has snatched hadafti up ilin handafti the snake musk dejiga ilin dhulka hadafti a bad shimbira snatch waliba ha the focus sada to ka shimbirta gorgor iyo markii doorooyinkii walaa sii dafaayeen a bad shimbira had snatched shimbira dafti hadafti up waliba ilin handaftay the snake maski ama dhajigi ya hadafti from waliba ka daftay the ground dhulka ka dafti bahalki and then markaas ka bacdishe markii dhulki ha ka dafti dropped genti it dhajigi on to waliba ka gentay the virus filialki ilintiyo waliba rajayay filialka inta badan baalooyinka dabku wadan fiiginin dabcho fiiginin adduunka inta badan hander biyana wal qariye oo macnihi daboolanin the snake dhajigadan markaas ka bacdishe maadaama fiiladii dabku wadi la saarday oo shimbirkun is waliba fadaayay sidii isan ogtin irsaagda xayawaanaadka ilaahay noolaga noola kale saaray xayawaanka is aame saas haatay markan shimbirkun waliba fadaayay maskan intii soo aama sidii isan ogtin dheji ee shimbir shimbira adag waayo shimbirka ilaanka kooye maska macnihii hadafe saas haatow the snake dhajiga shimbirku inta saarado meel saarado ama fadaay laakiin nasiib dori dhahayt the snake dhajiga maadaama fiiladii ilaantii la ka tuuridii oo dabka wadi then wound is the dubi itself naftis round waliba iskasiis the dubay the virus filialka iyo iskasiis the dubi sababta in is the dubo meet nafahay tan noolu kuleelka korontada taabatay dhajina uu sidiisan ogtan waliyar kooba taabadan ismaroojiye when maddi it dhajigay did so be so sidaas oo ah istaduubowka markii fiilada elentiye iskudu duubi it dhajigay sent wali badaray sparks dimbilaanyooyin adiri down hoosan diri to the ground dhulka qaybta hoos oo dhulka ah iyo dimbilaanyooyin aan diri and these dimbilaanyooyin kuna ilaa dhajigii kululaaday tumi illi kun macnihii voltage iyo la saaray dhaji ha bambahan aan garahe markan and these tan macnihii dimbilaanyooyin kun markii dhulka aan diri immediately isla markii dimbilaanyooyinkii started waliba bilaawin ee fire the dhul gareej ee dikriij ee sarreeyo kulayl ah xambalo yar hooba taabato horaa macnihii ka ooge duurka dhan arday waliba suugan hangeekan qaadaanay suugan soomaali dhan linka talagali abwaan maxamuud xaaji maxamed tarash abwaanka abwaaninta koonfurta galbeed soomaaliya usatiri abwaan tarash waliba erhay dadka la ursaamay umutala ka dhaha soori hilkii korsho la saaray sararta is eediyen sabab lankosodo fadaw lankosi kaleed fadaw lankoona si hortii fadaw lankosi dhan fadaw lanko sida lay fadaw sideenan iska sheene walsaasay ee su'aaleya sideenan iska sheenow sababtii lanko si fidii lan in sheego fade soomaali wiin hojar toob sidan soo ka fayla halnin soo biyooy soo ka fayla halnin soo biyooy
لكن ايه شرح هذا كبيان ذاتك معنيه صورة ضوئيان ولي بليا لانكو صدو فضاو ابواني برشولي بك معنيان لانكو صدو فضاو ولي بلي جويدة شانت الصوماليات قبيل كدريت لانكو سيكاليت فضاو ولي بلي جويدة ريو لانكو سيهرتي فضاو ولي بلي جويدة دارو لانكو سيدان فضاو ولي بلي جويدة تتك لشيغي انت نسئين لانكو سدل لاي فضاوني هيوية لكشيغي امار يابا جارة كان ناقضا hot snake at last مركي انك دنبويتي فايرمن كوحدة دبدمسك ايه have boot out ولي بدميانا a big forest fire دوروين قدبكو كاهي in California Since then, markaas wali ka dambeeyay, they have been trying waliba iska dayayeen to find out intiyo ogaadaan how the fire began sida dabka uu ka bilaawday. Forest fires, duururka dabka ka kahaw are often badana caused by waliba sababeeye broken glass, miraayo gabalshe or unburnito by secret indies ama sigaar gumutshay which people aana soo dadka careless li si taxaddar laan ee threw away you in iska gamaayan yesterday shalay the fireman kooxda dabdamiska examined waliba tijaabo ka qaaday the ground dhulka carefully si taxaddar leh but lacking were not able to ma awoodi karno find any broken glass intii iyo helan wal muraayo gabalshe ah ama bildooy gabalshe ah they were also xitaa quite sure waliba yaqiin hay sideena that any a secret end into cigar damatay did not start and below the fire dabka this morning hiraptung however se kastaba hato a fireman lang dabdamis e accidentally yesi lama filan he discovered sha'an ka qadi the cause sababta in a test waliba ogaaday the remains waliba aragay heraika of a snake ridge which the jigaso hiraishay was wound around kada duubanay the electric wires filialka dabka filialka say oo dabsho of a 16,000 volt line power line oh high to 1,000 voltage in this way habkuna he was able to waliba awoodi koray lanka dabdamiska solve intii xalay dhamaystiray jahwareerka The explanation sharhad was simple fududayti but very unusual lakin toqayr al-aadiya hayt. Abad, shimbirahas is natured waliba had daftay up the snake the jigga from the ground dulkahka daft and then kubadisha dropped it onto the wires filialki ilayang eka ganti. The snake the jigga then wound itself round waliba iskadadubay the wires filialki then haddi filialka iskadadubay when it did so madu saasubay filialka iskadadubay it sent sparks dimbilayayoyinga andari down to the ground dulka and this immediately dimbilayoyinkung usa dulka andarayna islamarka started waliba bilawin fire daba bilawin comprehension and braces waliba laray fahang igabna shishaya laray answer ka jawaaba la kaari this question is su'aalugun in not more than walanka badanayn 85 words siyatin ishan eray kow an iska leh have firemen nima rigid dabdam iska eh put out damiyena a big forest fire dabwino kukahi kainwino dab kukahi ama duur dab kukahi win in California gobalka California mraykanka ornat mismaya have they been iyo trying iska dayayena to discover inti yo ogaadan it is cause sababtis wali dabka sababi not that wali balana now hata the fireman rigid dabdamiska have put out wali badamiyena a big forest fire duur wino dabku kahi in California gobalka California that they have been trying yogo iska dayayen hatana discover inti yo ogaadan it is cause sababtis lambar lama was there jaray any evidence wal iday macni wal adan e jaray that it was started in tibilawi by broken glass dabka tibilawi eh macni muraayo jabti or bonrito by a secret end ama sigaar gumud kashay or not misamaya lumber said who has just solved hatta ay xali the maestri jahwareerki or however afar what did he notice usmay aragay
had it been wala usa argi been dropped by kagente a bed shimbira kagente on to the electric wires filialka electric or not misamaya which where lambar shan where ante did the snake the jigo wind itself naftis iska dadubi what had it sent to the ground dulkama indiri the jigo did this cause the fire or not tan daba sababtay in winding and composition urint write or lakari two or three sentences lama amase the jumladood or using adigo isticmaalas the ideas fikrado given below hos lakisi I and was smoking cigar dhugay in bed sarirta cigarka dhugay ama ka dhugay my miskataro and I was drinking milk wanga warabay ajib I and was smoking goraga wali balaya ana ma drink smoking wali ba dhugay in smoke sarirka dhugay in bed sarirta dash dash went to sleep if am bahi dash dash suddenly islamarki woke up kahi dash dash the sheet go was burning gubidai dash dash I jumped up elega and body dash put the fire out the kidami dash a big hole good wing in the sheet go elentis sida in iska kiri korna sidi fadaaso in iska kiri korta laakin tijaabiyaan hata to sali diban I was wali ba rekorta I was smoking in bed ana sarirta wan ku warabay and went to sigaarka dhugay laakin ya and went to sleep anagoo sigaarka dhugay lay qoraaga ya hunduri but laakin suddenly islamarkii woke up kahi after the sheet after ka ba'da shad the sheet go'oga was burning gubidai and I jumped up ilinga and body then put the fire out the kidami a big hole where ma'anihi that wali baka iyado a big hole ma'ani dalol wing ama boxing wing in the sheet go elentis katal way gubidi letter writing wargada sida aad falasan yihiin iskiir korta laakin letter writing wargada sida link qoro write oral care your home address addresska idda qor the day taariikhta and the beginning below of a letter wargada to adago wargadaas in dress a married woman han raabay la guursaday you do not know well si fayl aad ininka saxna key structures wali balinka say furiyalka dhismooyinka what happened my dear only leje the simple past tense what has happened my dear only leje the present perfect tense key structure ad for dismayed ka siitina ka aragtay lakari what has been happening my dear I key structure 133 for dismayed ka bogol sodon isidiya ka aragtay study boray lakari this example is to saloinkin boray I and stayed rogi at this hotel kungar rogi for 5 years ago shansana mudilka rogi mailin lijeeda simple bus tennis jumladaas have you ever stayed at ebedka rogtay at this hotel kun wali bo simple bus tennis sorry present perfect tennis kasiyadadu etadabadu I have been staying and rogay at wali bo rogu jaray at this hotel for 3 weeks sidtadabad ye rogay wali bo ha present perfect continuous tennis kasiyadad exercises wali bo leeliyu underline hosta ka hariga la kaere the verb is fi'ila in the passage qormada ka jara which tell us ha si ni hana say on in sheegayaan what happened simple past tense what has happened present perfect tense and what has been happening a present perfect continuous tense afwan b give si la kaere the correct form qaabka saxda ah si of the verbs fi'ila in brackets oo goobo ka jaran do not refer to read in ka naga to la kaere the passage or meda until you finish inta aad ka dhamaayso the exercise leeliga at last markii in ka dambayti fireman kooxda dabdamiska but wali badmiyeena wali ba ku weelanayna in ka baahan yahay present perfect at last wali balana markii in ka dambayti fireman rigi dabdamiska have put out wali badmiyeena a big forest fire duur weyno dabka kahe in California gobolka California since then markaasi wali ka dambayay they iyo try wali ma in bedel karnaa present perfect continuous
They you have been trying waliba iska dayayna to find out intii ogaadaan how sudah the fire dabka began usa ka bilaawday. Begin meele ee began ayaan bedelnay. Pass to yesterday shalay the fireman riga dabdam iska eh. Ha examine meele ee examined yalana baasti examined waliba baarana the ground dhulka baaran carefully si taxaddar badan leh aan baaran but lacking not Mailan but lacking was not able to were not able to Cornelina to find inti helang any broken glass wal mani muraye ama bildoy gabal shay eh they iyo b mele they were also quite sure waliba hata si dagan yagin sinayena that a secret end in this cigar the matchy mele not available and I did not start and below the fire dabka. See what happened mighty symbol bust what has happened mighty present perfect what has been happening present perfect continuous give CL carry the correct form qaabka saxda ah si of the verbs fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan supply gilgiliya la carry speech marks calaamado rooksiga linka so and commas iyo shall reebayaalka where necessary meel linka ku maraman an arrange reeradiya la carry ama baada goob kopra the passage gormeda and into the paragraphs gormada special difficult 74 for dismet ka 74 jack walaan wal raadiyo jack lan kale araw look mailana jack lan kale araw has been looking at waliba fiiriyay ee rekorna his watch saadis for the 20th time madilabatanat suddenly isla markiiba jali has arrived jali chilkoy erfani ana ay ana have been waiting waliba sugaay for over in ka badan an hour saacad in ka badan iyo sugaay he said angrily iyo waliba eray usoo si hanagle you are never come in on time adama doono waqtigi la keen qobadi ama balantahay tiin maka koyas oh is that so saasa may ana may adas waqtigi la keen qobadi maka koyaso on bonayto may saasa lanki la eri jawaabtiis nagada kort Jill has answered. Jill waliba ka jawaabay. B meele meelana. Have you been here at the Meelung Rooktay at 2:30? Lamada ii barka. Jack lan kale raw went red gadududi. Meele go ay went yan bedelana. Went waliba bay red gadududi macnaasha waliba waa fuuri hanaage dirfi. Well. Ila la kamarkay dirf gadududi. Well, how so boranay hata. Hagaag he us has said waliba eray I an have got here for 5 minutes late myself ana naftay macni shan daqiiqo meelun ha ka daay but lakin you other have not been here meelun rubn naftatiida I an have come koy here meelun at exactly isla waqtigi 2:30 lamada iyo barka jil has said jil saaseri and I an have been waiting waliba sugaay for 5 minutes shan daqiiqo sugaay but lakin you other have not come koy what have you been doing my subiyasi since then intaas ka baad dhe jack saasa warsadi I an have just been to the hair dressers and meel barbiyeediga aan boonayto timo la hagaajiyaw iyo hay ama roogi jil answered jil waliba ka jawaabay saas pridely si surut badan special difficulties waliyaabay gaaska adag through at and through away yana la bare study bare yala kare this example is to saloyin kun bare fires the k are often badana caused by waliba sababeye secret endis cigar damachay which people cigar kasey oo gumujay dadka carelessly si taxadar laan ee throw away iyo in iska gamaayaan he us throw waliba gamay the ball
kubadda ama banoonuga to me anyha igamiyan I caught it anina qobadi. The boy creak threw a stone shida at waliba ka dhaway oo ka gamay the window dareeshada ama daaqada ama shubaakada and broke it waana yabti. B. Quiet and quiet. Quiet tan hore waliba aha yar. Quietna yar lamaadaba. Markan laakiin ogaada doona macnaheeda. They you are quite sure waliba walaago yar ya geysanayna. Waliba biya geysana waliba eedan ya geysanayna record waliba iska ya geysanayna that a secret end in this cigar dhamaatay did not start the fire that come below the class fasalka kept very quiet eedan deganay during until guda jiray the lesson asharka macni daruusta intii socotay macallinka roogay cause and reason cause waliba sababo reason sababo study baray kare this example is to saloin kumbaray a fireman land dabdamis ee wa discovered waliba daboolka kafeeday the cause sababta of this fire dabka wali sababi what caused myself with the fire dabka this is the reason tan sababtu why he left sababtaasi oo uusan bahi I reasoned al waliba an sababayay with him usi sabab anku wale for hours saacado but lacking I couldn't persuade him I and reasoned waliba an sababayay with him usi an sababay sababa an kuweli for hour saacada badan aa waqtigay galiyo but lacking I couldn't persuade him ma awoodo koronti an ka dhaadhiciyay to change his mind maskantis intii an walka bedela drop iyo fall drop ka gamow fallna iyo steady broilka this example is to solo in kumbaray a bad shimbiraha dropped waliba ka gantay the snake dhijige deediyowna wala reego drop a bad shimbiraha dropped waliba ka gantay the snake dhijige on the fire filia he us fell down the us waliba ka kadiyay ama ka kufay the stairs jaran dabaga and broke his leg luqtisna ku jabay exercise use isticmaal each of ka kasta oo ka mid ah the words ereyo given above elelikisyo in sentences of your own jumlada ada iska la tijaabka adigu ka dhisaas hot snake at last the firemen have put out a big forest fire in California since then they have been trying to find out how the fire began Forest fires are often caused by a broken glass or by secret ends which people carelessly throw away. Yesterday, the firemen examined the ground carefully but were not able to find any broken glass. They were also quite sure that a secret end did not start the fire. This morning, however, a fireman accidentally discovered their cause. He noticed the remains of a snake which was wound around the electric wires of a 16,000 volt power line. In this way, he was able to solve the mystery. The explanation was simple, but very unusual. A bed had snatched up the snake from the ground and then dropped it onto the wires. The snake then wound it itself the wires. When it did so, it sent sparks down to the ground and these immediately started a fire. An raabta hadiga ay ku reetaa dhinta ahow 10kii konton isadaxad practice and progress book a new concept english book saacadan la rooga meelung iyo ninka dhanya ardada qiimo igaayo leh 10 mar walba waliba hadii aayay baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeer rabul cisi kasako garabka siyaayaan ustaad aadam idkan waliba mar walba siinka gudbi 10 may imha ustaad adam han raabta hadiga ay ku riitaa dhinta ahow wali kasta oo talay ee tusaale ah bilaa aadanga ana eedi eedan qalad badanna qalad ma korna macnaasha ma anti maga un waydiyana laakiin macnaasha wali bu anti un is faa'ideyna may wali dhamaantan arday wadeena ilmagana malka dhargaw maana malka weynadaw laakiin walan weynade hataba sagir ee kabiirkin de kasta ki isin etin waliba qaladna hanin gudbi kortan
iyadoo si xushmad ka jarta oo noon waliba ballan qaadanay walkasta galad ah inta ummada ka digna si fagaare ah wali taliyatu sale waliba naagni kala riri kortan emailka address jay u sii adam.increase@hotmail.com عشرادون بوغ براكتس ان بروغرس ماي ام حا لمد لحجدود صوماليغا كووين لحجد دي اذا فداس كين فدود يكا كفائي دي سيدكورت والكين دياري عالم كم الول بعد الرقت نفتي نفتين ولي بان در دار ماي ربك ابسين تماي ولي دامانتين ولي باك ودا جرني صفك دير او جيرد سهيدان بطي صفرك ايدان ديريه xamulkan iska yaray kalkalaaga la kor doona may weli ku eed an ka kan naftu wali nis diibi leema mal isasiine han raabta hadiga ay ku riita dhinto haw welwal bisin roogtan iyadoo is cafiyaan cashar kun cashar kiiga kor hooba nana shal qaado aakhiran nin shal qaada wali ba nis ku tabaan salaamu allah alaykum balanteen wali buha إلهي إذن شيء جنة الفردوس فردوس